ilmahaadu inaysan kaa qalloocan ama aysan kuwan gaalada kaa qaadan adoo galbeed ku nool se arrintaas u ilaalin karta. Dabacsaarada ka hor baan 4 sano ka hor baan muuqaalka sameeyey waagaas oo aan ku tufay. Marka waxaan dhihi karnaa arrin dhiirasho mudan iyo geesinimo ayuu sameeyey. Waa kana waa laga dhalaa waa laga tagaa ayadaa la rafaadis ayadaa la ooyis ayadaa la murugoonays ayaday u taala asagina jeega jeega u jiifa. Waxaan kaloo leeyahay haweeney kasta ka fiirso tilaabadaada meesha dhigaysid ugahaadaan alla ordaysidna meel kasta ha dhigiine meel ku wanaagsan oo ku haboona dadnimo ku jirto geyso. Haddii qalbigu dhinto naxariistu waa dhimatay waa ku daysi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa barakeysan walaalaha barakeysan oo ku soo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa inaan tacliiqiyo aragtidaydana ka hadlo, bimacnaa aan falaqan yar ka dhiibto arrin saacadaha ugu dambeeyay baraha bulshada Facebook gaar ahaan aada iyo aada loo hadalhayay oo ah si toos ah oo aanu daawanayno xalay haweeney hooyo Soomaaliyeed oo reer America ilmaheedii oo yariiso 3 bilood jira laga qaadanayo Mareykan askari ka qaadanayso kuwan dhaayada xuquuqda caruurta ka qaadanaysa anagoo daawanayna hase yeeshee Ilaahay awooddiisa iyo dadaal badan dib loogu soo celiyay. Arrintaas araba wax yar aan ka dhaho. Horta waxaad ogaataan dhibaato Soomaali ama qof Soomaali ah haysata hadaad aragtaan qof kale oo Soomaali ah ka dambeeya taa hoosta ka xariiqa weligaana taa rumaysno ilaad dhibanaysa. Dhibaato qof Soomaaliya haysata rag iyo dumar qof la mid ah oo Soomaaliya ka dambeeya gaaladan iyo cadaankan iyo madowgan kuma soo gaari lahayn haduusan mid adiga kaa tirsani ku soo marin. Geed baa yiri gudinay ima goyn lahayn haduusan gabalkay kugu jirin. Waa waxa maanta jira way hooyada Soomaaliyeed ee haddana wax yar kadib mushaba ka baxday ilmaheedu 3 bilood jira Soomaali baa ka dambeysay sida warkaan ku helay in sidaa loo galo. Guri baa laga soo ceyriyay sida wararku sheegeen. Ilmaheedii meel dee public ah oo Soomaali intaasna dhooban tahay qaarkood ku faraxsan qaarkood haddii la ku run yahay aan wax dan qashaan lahayn oo wada mayaaraan noqday. Haa wada mayaaraan noqday hase yeeshee dadkii meel joogaba lagama waayo qof ka soo dhexbaxa kana dhiidhiya xumaanta walaalkii lagu hayo kanaxa. Sagoonu fiirinayn deegaan gooni ah sagoonu fiirinayn qabiil waana waxyaalaha inta badan Soomaalidu isku fiirise meel kastay Soomaalidu ku dayacantahay oo dumarku ku dayacan yahay waxaana mas-uulka ah siyaasadda xumaatay ee dalkooda. Waxaa facshiri oo dulleeyay dadkaas hooyada dulleeyay waa siyaasigeed waa siyaasiga Soomaaliga ayaa dulleeyay oo dayacay oo halkaa dhigay qiimo darana u yeelay. Waxaa intii ka horreeyay qiimo ilaahan jirtay 3-4 sano ka hor laakiin maanta qiimo ma laha. America la arkaysan waxaa ka daran Europe taa la soo duubay arkaysan waxaa ka daran kuwa qorsoon ee la qaatay ilma yariisa 3 bilood jira dhowr sano jira iyo wixii la midka baabarqaxad waalidka laga qaadanaya waalidka dhalay way naxariis kala ma laha ayuu waxa ilaalinayaan ilmahan xaqiis haddana qof kale xaqiis bay ku tumanayaan oo waalid oo ilmahan sabab u ah inuu adduunka yimaado. Sax qaanunkooda waxaa ka mid ah dadka xuquuqda rasmiga ah ee ilaalintooduna waajib tahay caruurta ka mid ah dadka naafadaaba ka mid ah dadka maskaxiyan waxaanu san baa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa waalidkan fil yar uu sameeyey in loogu soo gabado ilmihiisa looga qaato. Soomaaliduna waxyaala aysan iska ilaalin baa jira barkay meelaha joogaan oo khatar naftooda gelinaya ubadkooda laakiin markay dalkooda joogaan aan waxba ahayn. Marka Soomaali baa ka mas-uula dhibka noocaas. Waxaan kaloo isweydiiyey hooyadaasi saa u rafaadsan ee marmar qosol iska raadinaysa iyadoo xaalad murugo ku sugan oo farxad iska raadinaysa ilmahan aabihii dhalay ahway. Hooyo uma balaambalaysa ilaa intaan halleeyay waxaa lahaa aabihii ilmahan dhalay awr ilaa sanadahan halleeyay hooyo kastoo rafaadsan in wala rafaadsan oo la daala dhacaysa waxaan dhahaa awey ninkii dhalay ilmahan hadduu dhintay waaba dhintay Allah qaatay laakiin hadduu nool yahay balka waramaadinku adduunkana dhinac uga nool yahay ay kaana qurux badan kaana xoog badan kaana maal badan miskiinta ka maal badan. Marka waxaasoo kale arko oo aan ka waramo dad baa wax kale u qaadanaya awey ilaahay hadda awey baan taagana awey kii dhalay awey hadduu dhintay Allah qaatay laakiin hadduu nool yahay awey mushkiladda baladu ciwaan u samee fasir u samee ilaahay muxuu ku badbaadiyay hooyada tan ilmaheedina ugu soo celiyay. Horta waa loo soo celiyay habaryarta aymida ayada la dhalatay eera loo dhiibay sida warku ii sheegaya waa la soo celiyay ilaahay sabab muxuu uga dhigay
ومان نوغي يا نسو جارسي يا أمدان تراد بدن جارسي أمي دعا فريستا يمد غير لا فريستا كدغي حاجة دب عصر نكاز وحو موجي قد يداس قف مالين بي هولي سو سارتاي وحو موجي وح أيسان موجين دادك كلاي عيب أسطوري إنتي ميشا جوكتي يو غوبالكا كنولا ee wada mayeeraan ka noqday intooda badan bal qaalkood asaga haystayba la yaabana oo arinta inay gabadha ku dhacdo ilmaha laga qaato ku faraxsana bal u turjumayba oo khadka ku jiraba saad dawada daawate ee aan baxay ninka raga libintiisa laga ma qariyo loomana tiido marka waxaan leeyahay salaam baan u qiray wuu badbaadiyay ilaahay ha badbaadiyay dabacsar ilmaha yarka iyo hooyadiis hooyada rubama laga yaabaa markay ilma dhasho oo umul soo marto inay xanuuna soo wajahaan baa laga yaabaa حتى مسكحينا مركز ضيع عادي سو وجهته مركز وحاس إني وحكو كيران بالغا يابا تاسو أي كانتو إن أرين تلو قصو قبضو إلا أمريكان أما وضمانا وح قادنا إيا إلماها قادنا إيا قانون كودو وحكو قران حقوق دا أساسيغا إن إلماها نوليها دولد دونا أي إلماها وحكو كريسو وح لغا يابا إلي عشور دافو سميسو قوري قبا كبي حسابا وح برشاد العقلان وكبرتو يوحي لميتك قويس كان أي عير سيسو marka ilmihi waa kula korsanaynaa dalkeenna ku dhashay dhalashadeenna waa haystaa wax annagu aan dhibaato u aragna haddaanu dareenayna soo wajahayso waa qaadananaa bay ku leeyihiin isfahan la'aantu waxay ka jirtaa waalidkiina waxaan waxba arkaan meeshay joogaanna waa ka dhibaato waa micnaha waa xadgudub ilmaha lagu sameynayo ayaa laga yaabaa intaasoo sano kuway ka maqan yihiin ilaahay uu suxliyo sababtay dadku u qaadanayaan caddaankan u qaadanayaan caruurta hay-adaha nagu sameeya waa maxay muuqaal kalaan ka dhigaya sababta iyo sidaa iskaga ilaalin kirata dad qurba ku nooshahay inaada ilmahaada lagaa qaadan ilmahaadu inaysan ka inxiraafin ka qalloocan ilaa qaar waxaad aragtay xabsiyada ku jiraan qaar gaangismi noqdeen qaar daroogada cunayaan qaar boqolaal ilmahaadu inaysan ka qalloocan ama aysan kuwan gaalada kaa qaadan adoo galbeed ku nool si arrintaas uu ilaalin kartaa muuqaal ka samayn doonaya sababaha laakiin arrintan oo aniga isoo jiidatay dhiiggeyna ka xisaan raba hadal inaan ka dhaho oo aan u mahad celiyo dabacsar waayo dannimo muujiye geesinimo qofa maalin buu arrinku soo baxaa saan hore u sheegay dabacsar da kahor baan afar sano ka hor baan muuqaalka sameeyey waagaas oo aan ku tufay laakiin dib aan ka ogaaday saan wax u adeegsaday inay khalad ahaayeen arrinkiina qaar ka midana muuqaalka aragtaa baa laga yaabaa walidaalika waagaas xataa magac baan u bixiyay dab caafin baan u bixiyay marka laakiin hadda waxaa hore iska dhaafa wax tagay anoo haddana leeyahay wixii hadal ahay gafaayta ay fayna caafi alle masaabax salaam baan halkan usoo marinayaa waayo taasina public bay ahayd tanna public aanan soo marsiinayaa munaasabadan iyo chaaniskan iyo fursadan aan usoo marinayaa caafi alle masaabax saamaxaad ayaan ka dalbanaya kow waxaan ku dhiirigelinayaa qadiyadaha noocaan ah waayihii hore meelo kale lagu xamaynayay inuu bimacna xoojiyo sababtu waxa weeye dhulkaasi jaaliyaduhu waa iska tafaraaruqsan yihiin waa iska allowsahal umuurahooda waalid wada jiro ilmihii korsanaya ma jiro waalidka hadduu asagu wareero oo asagu isla hadlo asagu isku buuqo oo hooyadii aabi ishaystaan oo ayadinki dacweynayso isagii sidoo kale rafaadinayo dee ilmaha dhexdooda waa ka baxayaan subxaanaka yaa rabbi marka ilmahan hadda hadal maba gaarinba saddex bilood wax lamid ula joogaa marka waxaa laga yaabaa waxyaalo noocaasoo soomaali kalean arrintaa ka timidba in arintan u timid markaa habreerteed ayaa lagu wareejiyay ilmihii yariiska gabadhii alxamdulilah bal $10,000 waa lacag ku dhow ama 8,000 ayuu miiska dhigay waa familkaygu yiri waa dadkaygu yiri anaa kafaalo qaadan karo wallayf rag kuwa ah waa ag joogaan waa firfirinaya waa yaaban yihiin dumar kuwa waa saasi leeyihin waxa uu aamus baa kasoo haray waxaa qabanaya rgar iyo gafuur bi meeshay taagan yihiin laakiin ilaahay ninkaasuu kasoo dhex saaray anoo leh aad iyo aad buu ugu mahadsanyahay arrintaas marka waxaan dhihi karnaa arrin dhiirasho mudan iyo geesinimo ayuu sameeyey oo dabcan ka mahadcelin iyo dhiirigelin mudan wuxuu muujiyey islaamnimo soomaalinimo dadnimo iyo damiir iyo insaannimo ayuu muujiyey taasoo ku dhisan dareenka aabbanimo iyo waalidnimo booliska ayaa damcay inay qaataan hooyadan ama maamadan ilmaha yariiska ka qaataan iyagoo soomaali badanna ay la qiiroodeen leefna uu kasoo galay dabcasar kadibna cadaadis iyo buuq uu dul saaray booliskii iyo ku orin inuu tuso isagoo mar walba dhahaya tani waa qalad tani wax saxa ma aha hadday haweenaydaani ku dhufato amerika ka mas-uulah iyo ficiladeedan kadibna booliskii meesha waa iskaga tageen iyagoo ilmihiina u soo celiyey loona dhiibay
hooyadeeda labaad ilmaha yariiska ah. Marka waxa uu sameeyey shay malaayiin qof ay ku farxeen. Thank you baan leenahay marka. Ilaahayna waalidkasta ilmihiisa ha u soo celiyo, kuwa haysana Rabbi ha u xafido. Balse waxaan leenahay asbaabta qaata meelahaas annaga doonanay markaanu isxunno isburburinay ayagunama soo doonan. Qurbahan markaan fiirino Soomaaliga waxaa ugu fiican inta taga shaqaysto harjada kadibna iskaga soo noqda. Umbuu ku fiicay. Waalid inta badan dhaqanka Soomaaliga u badan in haween haysa inta badan. Oo haddana caruur haysto dhulka taga oo intaas caruurna daadiya haddana 18-19 wax ka badan. Daadinay meeshaas khatara badan bay ku sugan yihiin. Subxaanaka ya Rab. Waxaan kaloo leeyahay haweeney kasta ka fiirso tilaabadaada meeshaad dhigaysid. Lugahaadan alla orday sidna meel kasta ha dhigine meel ku wanaagsan oo ku habboona dadnimo ku jirto geyso. Waa kana waa laga dhalaa waa laga tagaa ayadaa la rafaadays ayadaa la ooyays ayadaa la murugoonays ayaday u taala. Asagina jeega jeega u jiifa. Rag ma jiro inta Ilaahay u naxariiste mooyaane. Rag Ilaahay Qur'aanka ku sheegay dadnimada lahaa ma jiraan hadda. In yar mooyaano in Ilaahay u naxariiste mooyaane ma jiraan. Dad xor baa isku soo hartay dad xor baa isku soo hartay. Iyo dadnimo xumo kuway ku dhammaatay iyo qabyaalad iyo qurun iyo qoloqolays. Marka zamankaas aad nooshahay si fiican u xisaabtan wax markaas kaliya kuu muuqda laakiin gadaashiisa aadan ka fiirinayn yaysan ku halaagin. Haddii qalbigu dhinto naxariistu waa dhimatay waa ku daysay. Haddii caqligu tagana xikmadi ma jirayso. Caqligaada marka hore hormari intaadan qalbiga hormarin. Qalbigu waa wax jilicsan meel kastuu ku dhigaya ama caqligu danta meeshay kugu jirto adduunye iyo aakhiro ayuu kugu hagaya. Caqliga hormariya qalbiga dib u dhiga qalbigaad hormarinaysaan dhaafa waxa weeye waxa murugta iyo walwalka iyo bahdilka idin soo jiidaya. Aad baa u mahadsantihiin walaalkaas ama adeerkaas ama aabbaha Soomaaliyeed dabaxsan oo u mahadnaqayna arrin aan ku farxay buu sameeyey. Saa darteed dhiirigelintan ayaan halka kan uga soo diraya. Aad baan u mahadsantihiin siina sheergareeya like-tana ka iloominan muuqaalkan. Allah idin xafido. Jazaakumullahu khayra.